marwooyin iyo mudan ayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa ku soo dhawaataan war wixii dalka naga soo gaadhay waad kala soconaysaan telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda jabuuti warkayga caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ee mudan ismaaciil cumar giile ayaa ku soo laabmay magaalo madaxda jabuuti kadib markii uu ka soo qayb qaatay kalfadhiga 22-aad ee shir madaxeedka midowga afrika ee howlihiisu ay ka socdeen magaalada addis abeba xarunta dalka etoobiya wasiirka caafimaadka ayaa guddoomiyey munaasabad ciidaha loogu furay xarun cusub oo caafimaad oo laga hirgeliyey degmada karta ee ka tirsan gobolkaasi carta haddaa wadayaalintaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga u doorkaroon hadda waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geele ayaa ku soo laabmay maanta magaalo madaxda jabuuti kadib markii uu ka soo qayb qaatay kalfadhigii 22-aad ee shir madaxeedka ee midowga afrika ee howlihiisu ay ka socdeen magaalada addis ababa xarunta dalka etoobiya madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti waxaa ku soo dhaweeyey garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee jabuuti ra-iisul wasaaraha dalka mudane cabdulqaadir kaamil moxamed guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee jabuuti mudane idris arnaawuud cali xubnaha xukuumadda iyo shakhsiyaad isugu jira rayid iyo militari intii haddaba uu socday shirkaasi midooda afrika madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geele waxa uu ka qayb qaatay shir madaxeedka dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka igad waxaana lagaga xaajooday intii uu shirkaasi uu jocday uu socday arrimaha degmada gaar ahaan dalka koonfurta suudaan waxaa lasoo gebagabeeyey kalfadhigii 22-aad ee shir madaxeedka midowga afrika waxaa haddaba lagu soo xidhay shir madaxeedkaasi warmurtiyeed lagu horumarinayo dhinaca beeraha laguna sugayo dhuuniga qaaradda afrika arrintaasi ayaa iyadu ah mid kor u qaadaysa nolosha dadka hayntoodu ay yartahay ee qaaradda afrika intii socday haddaba kulankaasi madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geele ayaa khudbad ka soo jeediyey oo uu ku qaadaa dhigay khudbaddaasi ahmiyadda ay leedahay horumarinta waaxda beeraha ee qaaradda afrika haddaba kalfadhigaasi 22-aad ayaa halkudhiga looga dhigay intii uu socday beeraha iyo sugidda dhuuniga ee qaaradda afrika waxaana lagu xusay sanad guuraha 10-aad ee kasoo wareegay xilligii ay isla qaateen hirgelinta barnaamijka horumarinta beeraha madaxda qaaraddaasi afrika haddaba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cali yuusuf oo isagu ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geele ka qayb qaadashada kalfadhigaasi 22-aad ee shir madaxeedka dalalkaasi afrika ayaa isagu noo qaada dhigay waxyaabaha lagu soo qaaday oo uu yidhi waxyaabaha lagu soo qaaday waxaa ka mid ahayd xiisadda ka taagan dalkan idhaahde ama dowladda bartamaha afrika sidoo kale koonfurta suudaan wasiirka caafimaadka doctor qaasim isaaq cusmaan ayaa isagu guddoomiyey maanta ayaa guddoomiyey munaasabad ciidaha loogu furay xarun caafimaad oo cusub oo laga hirgeliyey degmada karta ee ka tirsan gobolkaasi carta waxaana u joogay danjiraha dalka maraykanka u fadhida jabuuti iyo taliyaha sare ee ciidamada maraykanka ku sugan jamhuuriyadda jabuuti sidoo kale wakiilo iyagu ka socday ururkaasi ISAID ee laga leeyahay dalka maraykanka faallada warkaasina waxay noo soo eegay wariye xasan cilmi xasan buubu cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa hadhayay munaasabadda eeradaha lagu furay xarunta caafimaad ee degmada karta ee ka tirsan gobolkaasi carta wasiirka caafimaadka doctor qaasim horka ayaa wafdi muhiima ayaa gaadhayda degmada karta oo si weyn loogu soo dhaweeyey bulshada reer karta ayaa munaasabadaasi ka qayb galay madaxda gobolka carta guddoomiyaha gobolka carta wacays guddoomiyaha maamul goboleedka waxaana halkaasi wasiirka caafimaadka doctor qaasim ay ag joogto danjiraha maraykanka u fadhiday jabuuti geeta baasi iyo taliyaha guud ee ciidanka maraykanka ee jooga dalka jamhuuriyadda jabuuti ay u guda galeen furitaanka xaruntaasi caafimaad doctor macdi madaxa dhakhtarka guud ee carta ayaa faahfaahin ka siiyey waftiga munaasabadaasi sida ay u dhacday waxaana dabadeedto loo qaybiyey marakanicada dawada le ee muskateerka la yidhaahdo shicibka reer karta
yar iyo weyn ciroliya aananug looma kala hadhin reer cata furitaankii munaasibaddaasi dhakhtarka waxaana horta ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka maraykanka ee jooga jabuuti oo sheegay in maanta sharaf weyn u tahay furitaanka dhakhtarkan magaalada karta degmadan loogu talagalay waxaana ay la xidhiidhaa buuri iskaashiga u dhexeeya jabuuti iyo maraykanka geta pasi ambasadriska maraykanka u fadhida jabuuti waxa ay sheegtay in talaabadan ilaa 11 milyan oo dollar lagu bixiyay taasi oo lagu talagalay mashaariicda lagu kaalmeynayo bulshada reer jabuuti iskuulada iyo xagga caafimaadkaba waanu taaganahay waxtar weyn baanu ka geysanaa bay tiri geta basi dejiraha maraykanka u joogta jabuuti waxa kaloo intaasi ay ku dartay in iskaashiga iyo cilaaqaadka maraykanka iyo jabuuti dhinacyo badan uu taabanayo dhakhtarkan miyiga aan ugu talagalnay deegaanka karta waxa kale oo dheeraada mashaariic kale oo qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee aanu la kadib waxaa ka hadlay munaasabadaasi guddoomiyaha golaha maamul ee gobolka carta iyo guddoomiyaha gobolka carta mudane caateeye wacaysa oo dhammaantoodba waxay u mahadnaqeen wasaaradda caafimaadka iyo ururka USAID ee laga leeyahay dalkaasi maraykanka gudoomiyaha maamul goboleedka carta waxa uu sheegay run ahaantii in waxtar weyn reer karta ay u yeelan doontaa dhakhtarkan maanta loo furay kadib shabeelley markii kal hore la furay dhakhtarka caafimaad ee karta waxa uu yahay mid ku soo kordhay hanaanka caafimaad ee wasaaradda caafimaadka waxaa kale oo la furayaa cali cunay dhakhtarka laga sameynayo iminkana ay dhammaystirku dhowday hawshiiso maraykanku u maalgeliyey waxaan halkan ka hambalyeynaynaa mar walba oon u mahadnaqaynaa dowladda maraykanka waxaana ay ka tarjumaysaa arrintaasi ahmiyadda siyaasadeed ee madaxweynaha jamhuuriyaddu u qabo xagga horumarka caafimaadka waayo caafimaadku waa lafdhabarka ugu weyn horumarka dhaqan dhaqaale ee jabuuti gudoomiyaha gobolka carta ateye wacays geestiisa waxa uu tilmaamay in xarunta caafimaad ee posta karta ay tahay mid wax ka qaban doonta horumarinta hanaanka caafimaad ee deegaankaasi karta oo shicibku in badanba ay daninayeen waxaa kaloo intaasi uu ku daray cateye wacays in arrintani ay la xidhiidho horumarka iskaashiga maraykanka iyo jabuuti waxaa kaloo uu sheegay dabadeeto waxaa hadalka qaatay wasiirka caafimaadka doctor qaasim isaaq cusmaan oo isagu sheegay qiimaha ay u leedahay xaruntaasi caafimaad dadka ku dhaqan degmada karta ee ka tirsan gobolkaasi carta isla xasan cilmi xasan bubu ayaa inoogu laamaya tarjamada khudbadaasi dhismaha dhakhtarkani waxay la xidhiidhaa kharashka maamul goboleedka ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle uu ku qoray dhabbada jidmarka qorshihii ugu talagalay markii uu talada qabtay sannadkii 1999 waxaana madaxweynuhu mar walba ahmiyadda siiyaa caafimaadka dadweynaha waxaana la meelmariyey bishii juwiye 1999 hanaanka caafimaad oo arrintaasi ay ku dheehnayd waxaana bulshada mar walba xukuumadda jabuuti ka go'an in ay baahi tirto xagga caafimaadka si loo dhimo dadka dhimanaya isla markaasina caafimaadka dhallaanka iyo hooyada kor loogu qaado wasiirka caafimaadka doctor qaasim waxa uu sheegay iyadoo arrintaasi laga shidaal qaadanayo amaba ay la xidhiidho in dowladda maraykanku ay garatay in ay xoojiso oo ay nagu garab gasho xagga caafimaadka oo dalkeenna ay gacan qabato iyadoo mashaariicda maalgelinaysa golaha qaran ee ururada rayidka ayaa la kulmay ururada iyo wakiilada golaha degmada ee Balbala kulankani oo ka dhacay xarunta tababarka haweenka Balbala wafdigaasi hadaba guddiga golaha ururada bulshada waxa hoggaaminayay guddoomiyaha cusub ee golahaasi mudane Ismaaciil Axmed Sanalasi waxaana la socday mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cali Cabdi Faarax dinjiraha cusub ee mudane Naasir Cusbo wasiirada horumarinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska Marwo Xasan Barkha Daud wasiirka miisaaniyadda mudane Boode Axmed Roble
waxaana halkaasi laga soo jeediyey waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Balbala mudane Yuusuf Xasan oo Nuuxo agaasimaha xaruntaasi tababarka haweenka Marwo Rooda Axmed iyo dadka ku dhaqan degmadaasi Balbala inay wax mida noqoto horena way u ahayd iminkana way u tahay ilaa dharaartii laga joogo halkaa aan wada fadhiisanay magaalada Jabuuti aan iskugu tagnay Bulcawsta iyo reer Balbala siday u dhan yihiin ee gacmaha isku qabsanay bulshadaasi si fiican ayay sidii unbay isku haysataa Balbala ilaa Bikaafa ilaa Xayaablay ilaa Bambaashka ilaa halkay ka noqotay gebi sida u dhantay gegada ariga gacmaha isaa isku wada haystaan bulshada rayidka society civil oo hadalka ku dheeraanin sida quruxda badan la eed noogu timaadeen adbaaq uga soo jawaabteen aad baad u mahadsantiin baan leenay nanu lama fatiyabna hay lama malamanuy lama madamanuy haddaba kulankaasi ayaa isagu qayb ka ahaa xoojinta iskaashiga ka dhexeeya golaha qaran ee ururada rayidka iyo ururada ka jira degmadaasi Balbala kadibna waxa halkaasi sidaad maqlayseenba ka hadlay wakiilo iyagu ka socday ururada haweenka ee ka howlgala degmadaasi Balbala kadib waxaa ka hadlay munaasabadaasi wasiirta wasiirada horumarinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska Marwo Xasan Barkhad Daud iyo wasiirka miisaaniyadda mudane Boode Axmed Roble oo dhammaantoodba waxa ay sheegeen dadaalka ay ku bixisay xukuumaddu la dagaalanka saboolnimada societe civilka iyo dowladda xiriir weyn inuu ka dhexeeya la rabaa waayo waxyaabo badan dowladdu lini sheegayo waa 21 minister weyn iyo dadka birooyada ku xidhan subixii oo dhan waxaa jira waxyaabo fara badan oo xaafadaha guryaha ka dhaca aynan dowladdu marmar war u hayn oo warkii haddii heli lahayd degdeg loo daweyn kari lahaa waxaad ogtihiin madaxweyneennu waxa uu ku hawlan yahay oo inta badanna ka hadlaa isgargaarka solidarity buu ka hadlaa in la isgargaarsado qofba qofka ka naqan inuu u naxariisto wasaarad dhan buu sameeyey arrintan oo ka shaqeysa societe civilka waxa looga baahan yahay inay dadka kuwa taarta daran leh inay aada ugu fiirsato qorshe kala soo socda oo tirakooba oo register dadka taagta daran lagu sameynayo yaa socda fikrada caynka ayaa iminka dariska lagu jira hawshaana ceeyoon wasaaradda solidaritega ayaa geli doonta inaad si fiican uga qayb gashiin oo si daacada uga qayb gashiin dabadeedu waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Balbala mudane Yuusuf Nuuxo iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha qaran ee ururada rayidka mudane Ismaaciil Axmed Sanalasi oo dhammaantoodba sheegay qiimaha uu leeyahay kulankaasi waxaan u arkaa Balbala hadda kadib halka ay nidaam ka bilaabo ama lagu dirdo inay noqon doonto dalal walaalayaal salaala soo ismaaciil salaala soo soo dhow gacan furan waa muslimiina oo muslimiina bulcawsina tani sandikalina tani kulli wareenkii tan laga buu tirmi gadda sinigaasna hadu martida sharafta leh ee meesha inaygu timid maanta dee waxay naga rabeen ma jirto dibi nolol lahaa booligi maxaa loo yeelaa shaqada sini sidii shaqada inaan soo dhalacno oon ballanno imisa dee goor baan u ballannaa tiriso waa ka soo baxaysiin calaamtu ma ku noqon darna las calaamada maayo shaqada sinaysee shaqada balinteeda anagoo u wara soo joognaa oo isdacanaysana markaana dadkiina sugayay berisdaankii iyo adduweynaha shicibku societe civilku haddaad maanta inuku nidaam yeelatiin sharafti way soo noqonaysaa wasiirka hoyga iyo deegaanka mudane maxamed muuse ibraahim balala ayaa gudoomiyey shalay gabagabadii fadhigii soo socday muddo 2 maalmood laguna soo bandhigay qiimeynta maabka cusub ee nidaaminaya magaalada madaxda magaalaynta ee xarun goboleedka ee gobolada dalka gudihiisa
haddaba si fadhigaasi oo isagu soo socday 29kii ilaa iyo 30kii bishan aynu ku jirno ee janvier waxa uu joogay munaasabadaasi gabagabada wasaaradaha ay iyadu khusayso arintaasi iyo mas-uuliyiinta gobolada dalka gudihiisa xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Badul Xasan Badul ayaa shalay booqasho howleed ku tagay degmada Dhay ee ka tirsan gobolkaasi Tajoora gaar ahaan xarunta ciyaaraha ee degmadaasi faallada warkanina waxay noo soo eegay wariye Xasan Cilmi Xasan Buubu xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Badul Xasan Badul ayaa u baxay Dhay waxana uu soo kormeerayay oo xogogaal u ahaa sida xarun weyn oo toobara oradiyana dalka Jamhuuriyadda Jabuuti looga dhisi lahaa degmada Dhay oo lagu maarsami lahaa dibaddii ay u dhoofayeen waayo waqtiga cimiladu qabowdahay Dhay waxay u dhigantaa halka ugu wanaagsan ee loogu talagalay orodiyanadeenu in ay ku tababartaan jidmarka ama pistiga atletismiga qaabka looga dhisi lahaa iyadoo carradana uu soo arkay qaabka ay tahay wasiirka ciyaaraha Badul Xasan Badul oo xogeyaha guud ee wasaaradiisa Goohar Xamadu ay la socdaan waxa ku soo dhaweeyay degmadaasi Dhay xildhibaanada degmada Umma Maxamed Xamid iyo xildhibaan Axmed Xasan waxana hadafka booqashadu ay ahay in daraasad ku sameeyo hirgelinta pistigaasi ay ku ordayaan orodiyanada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee mustaqbalka xildhibaan Axmed Xasan waxa uu sheegay booqashada wasiirku in ay soo dhaweynayaan uuna xog ogaal u yahay socdaalkiisa isaga oo ujeeddadu ay tahay Cali Sabiix xarun weyn ayaa jirta oo lagu carbiyo orodiyanada atletiidku aad bay u fiican tahay degmada Dhay oo aad u qabo kadib waxaa hadalka qaatay xogaha dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Badul Xasan Badul oo isagu sheegay qiimaha ay leedahay xaruntani iyo dadaalka ay ku bixisay xukuumadda kor qaadida ciyaaraha dalka maanta waa idinka arkaya waxaa nimade Dhay injineerkii laboratoorka xagga dhismaha ayaa nala socda waxa uu daraasaad ku sameynayay xaruntan Dhay oo ah meel taaga oo aad u qabow oo laga dhisi karayo xarun weyn waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda ka go'an oo aad u jecel yahay in halkan laga dhiso xarun caalami ah oo ay orodiyanadeenu xagga tababarada ay ku qaataan waxa uu sheegay Badul Xasan Badul in maanta halkan uu yimiday sidii arrintaasi warki lahaa kormeerna ugu sameyn lahaa waxaana ku rajo weynahay xarunta la dhisayo inuu ka jawaabo baahida xagga orodada aan u qabano wareysigaasina sidaad maqleyseen waxaa inoo soo turjumay wariye Xasan Cilmi qaybtii 15-aad ee orodada 15-ka mitir ee Jabuuti Telecom ayaa la qabanqaabiyay maanta gelikii dambe oo ka hirgalay magaalada madaxda Jabuuti haddaba waxaa dhaqaajiyay orodkaasi 15-ka mitir ee Jabuuti Telecom xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Badul Xasan Badul waxaana u joogay gudoomiyaha xiriirka Jabuuti orodada mudane Maxamed Axmed Sheekho iyo agaasimaha dhinaca maaraynta ee Jabuuti Telecom oo iyadu qabanqaabisa orodkani 15-ka kilometer waxauna aada muhiim ugu yahay orodyahanada reer Jabuuti oo iyagu mar walba u noqdo mid ay isugu diyaarinayaan isagu nus maratoonka caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti orodkaasi haddaba waxaa soo galay kaalinta koobaad Cabdi Cumar Cabdi oo isagu ku soo dhameeyay orodkaasi 6:14.19 oo isagu ka mid ah ciidamada ilaalada Jamhuuriga kaalinta labaadna waxaa soo baxay Jamaal Cabdi Adiri oo isagu ku soo dhameeyay orodkaasi 15-ka kilometer 6:14.72 haddaba munaasabad lagu gudoomayay mashruuca dhinaca nadaafadda una hirgeliyay ee hirgelisay bisha cas ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo la kaashatay ururka caalamiga ee CAR la yiraahdo isla markaasina ay maalgelisay wakaaladda laga leeyahay dalka Canada ee horumarka caalamiga ayaa isagu ka hirgelay maalintii Arbacada aynu soo dhaafnay gobolka Adixiil gaar ahaan golaha maamul ee gobolkaasi
وعادبا مناسبة داسي او جوغي حمناها بشا سي عاش جبوتي ايو قدومي كو حيجين كا ارور كاسي عبد مدن عبد الرحمن الشمسان حقيها قود مدن عبد خير ايو آلام بيار سدو كالي وكيلو ايو كسعودي ارور كاسي اكار عالمي erugti soo ay tahay jabuuti sidoo kale gudoomiyaha golaha maamul ee gobolkaasi mudane abdirahmaan yunis are iyo ku xigeenka gudoomiyaha gobolkaasi mudane yusuf ali iyo xubno kale oo ka tirsan masuuliyiinta gobolkaasi ururka nouvelle generation ee soo ka hawlgala xaafada afaraad oo la kaashaday ururka iskaashiga caalamiga ayaa gaarsiiyay adeeq qalab ah dadka ku dhaqan degmada Yubaki ee ka tirsan gobolkaasi Dixil hadaba adeeqdani ayaa iyadu ka koobnayd qalab isugu jira mashiinada dharka lagu tolo iyo qalabka wax lagu koobiyay photocopieska loo yaqaan iyo cunno waa hadaba arintaasi gudoonsiiyay wakiilka ururkaasi aan dawliga ahayn ee iskaashiga caalamiga oo isagu gacanta kaga rigay haweeneyda ah gudoomiyaha ururada haweenka ee ka jira degmadaasi Yubaki Marwo Muumina hadaba munaasabadaasi deeqdaasi la gudoonsiinayay dadka ay ku dhaqan degmadaasi Yubaki waxaa soo gaarsiiyay ururadaasi dadka qurba joogta reer Jabuuti ayaa soo gaarsiiyay waxa halkaasi dadka ku dhaqan degmadaasi Yubaki ay deeqdaasi ku soo dhaweeyeen farxad iyo ciyaaro hidiyo oo dhaqan ah oo ay soo qaban qaabiyeen kooxda ururada ee ka jira ee dhalinyarada ka jira degmadaasi Yubaki waxana u joogay mas'uulka dhinaca maaraynta ee degmadaasi iyo sidoo kale odayo dhaqameedka degmadaasi Yubaki ee ka tirsan gobolkaasi Dixil kadibna waxa halkaasi laga soo jeediyay hadallo iyagu oo mahadnaq ah oo dadka ku dhaqan degmadaasi Yubaki ee ka tirsan gobolkaasi Dixil ay uga mahadnaqeen ururkaasi Nouvelle Generation ee soo ka hawlgala xaafada Lixaad iyo ururka oo la kaashaday ururkaasi isaguna aan dawliga ahayn ee iskaashiga caalamiga ah ee lagu magacaabo Code Accord ee dibadda gobolka ah nagu sharfiyay inaan imano oo kala qayb galno gargaarka ay keenay ay ka keenay Faransiiska ee intaas oo kilometar soo wixiyeen tanoo tii labaad oo markii horena casaalahay iminkana ayubaki tahay een saan u socon doonta waxaan ugu mahadnaqaynaa hadan maxay ahay dibitiidii gobolka nahay sida ay walaalihiin een arinka nugula soo garab galeen ay nugu madeen ugu mahadnaqaynaa nouvelle generation kamaan ugu mahadnaqaynaa shicibka yubakiina sida ay noo soo dhaweeyeen ay maanta nolol shaqeynaa ugu mahadnaqaynaa een dhamaantiin maxay ahay inaan saaku wala shaqeyno iska warhayno xaaladda ay ku jiraan shicibka iyo anagu maxay ahay sidaan een aan wala iska warhaynayn ayay maanta ka turjumaysaa baahida shicibka ka turjumaysaa hadalkii shicibka ka turjumaysaa een inayna garab joogeen een ay doorteen oo nala shaqeeyeen ayaa anagu inaan muujino aan u imanay oo ka warhayno saano kadibna waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyagu degmadaasi Yubaki ka tirsan gobolkaasi Dixil iyo gudoomiyaha ururkaasi Nouvelle Generation ka hawlgala xaafadaasi Lixaad mudane Aadan Xasan Aadan oo iyagu sheegay qiimaha ay leedahay adeeqdaasi waxaan ka socdaa anoo maga gaar ah iga socda ururka Nouvelle Generation ee xaafada Kaqtesis ee ka socda caasimadda taasi oo maanta ay ka jawaabayso siday ummada caasimadda ayagu qayb gali lahayd ummada ku nool heejadaha waana barnaamij weeyaan aan maanta aan kala qayb galayno oo isku taageersanayno qurbad joogta dibadda nooga timiday ee aad loo iga horeeyay ku hadlay taasi oo ah daliil u ah baaqi madaxweynaheena mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo jeeshay magaalada Baari uu yiri qurbad jooga iyo dadka reer Jabuuti ee waddanka ku nool ha ka dhaxayso istaageersi iyo wala qabsasho iyo shaqo midata iyo dhaqdhaqaa ka dhaxayso taa ay ka jawaabayaan ayaan maanta halkan u nimidnay xaafladan ood arkaysiin waxa oo deeqa aan nagu keenay taasina waxa weeyaan waa midnimada inaan isogaano inaan mid kaliya ta aan noqono inaan kuwa magaalada iyo miyiga iyo heejadaha jooga walaaltinimo ay naga dhaxayso taasi oo aan jeclaan lahaa inaan hadgan aad ugu mahadnaqo dadkii soo qabqaabiyay xafladan ayuu horeeyaan kadarada ka soo jeedo xaafada Yubaki ayuu horeeyaan xildhibaanada gobolkan Dixil oo sidan aad noogu yimiday
daawad yeelay taasi waxay noogu dhawn war wixii dalka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti. Warka caawana sidaad maqlaysiin waxay igala qayb galay wariye Xasan Cilmi Xasan Buubu. Intaan dib u kulmayno dhammaantayba waxaan iga tagaynaa amaana Allah. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.